ya teeda kale ay igu handadeen maslaxo muqaal galmaaliga ahaaya ana adaa xaaskaaga ahaa hataa inaan Nairobi joogi aabbi cabsiiseen misana aad anoo ogeyn wax muuqaal galma ood igu samayseena duubteen assalaamu calaykum fiid wanaagsan abi wanaagsan galab wanaagsan xilli walbay kuu tahay wanaagsan xilliga muuqaalkan aad daawanays wanaagsan isu soo naqadan muxiise leh waa anigoo walaalkiin maxamed buskud halkaa toos noogala socotaan waa janalkiina maxamed buskud official haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka horeysan soo booqatay fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid fiidiyoga like saar wixii fikradaada ah commenting nograb aad iyo aad aad u mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelkeena soo dhigaayo ya teeda kale ay igu handadeen maslaxo muuqaal galmaaliga ahaaya ana adaa xaaskaaga ahaa hataa inaan Nairobi joogi warkii hore war soo dhaaf marba waa sii waalata arrinta maslaxo oo afka furatay oo tiri atoosh yare oo aan xaajigayga ah ayaa muuqaalan galma ah iga duubay rakaat ahaan igu haysta sii ragnimadii social media lagu soo dhigi lahay ee loo baahan yahay waa markii saddexdiina batiirkani la geynaayo taasni la wada marsiinayo atoosh ayaa muuqaal galma iga duubay durdur media iyo asaga waxay iigu handadeen muuqaal galma ah inna lillahi wa inna ilayhi raajicun ayay xad ku ogeedeen u yiri ayay waxaan ku ogeyn in dhoolanimo dad cunisay ku darsatay atoosho dhaqan xumo ee ciyaal suuqnimo islaantaada biyo geli oo ninkala ha kula daawadan kugu ogeyne dad cunis baa ku darsatay bal maslaxo afka furatay ila soo daawada musalsalkan xilliyo dhammaanaya ma ogeyn unukana hadday saas wax u walaaqaan dhin ciinan ka walaaqaynaa bal ila daawada bal waxay sidna ceebahoodoo dhan inaa banaanka soo dhigaayo ya teeda kale ay iigu handadeen maslaxo muuqaal galmaaliga ahaaya ana adaa xaaskaaga ahaa hataa inaan Nairobi joogi aabbi cabsiiseen misana aad anoo ogeyn wax muuqaal galma ood igu samayseena duubteen wax ka jira ma jiro wax ka jirta ma jirto baaba been kala taga sii ragnimadii social media lagu soo dhigi lahay ee loo baahan yahay waa markii saddexdiina batiirkani la geynaayo taasni la wada marsiinayo atoosh calool weyne wax kale kuma dhihi kara atoosh calool weyne cuquba kugu dhacday cuquba kugu dhacday iyo cara alle maalintaa ay kugu caddaato in xaaskaaga maslaxo muuqaal ama sawir qaawan aad ka haysatood meelaha soo dhigtid atooshow maalintaas adduunka kugu dambeeya ugu maslaxo ay muuqaal galma ahaaliga ahaaya ana adaan murwadaadii ahaay meeshaana fadhisay rufyaanyo xunka eh ya muuqaal galmi waxaas anama uu ku cadnaa maali hadday weyso ku dhowrneen oo lagugu wada kacay maalinta xaaskaaga marwadaada aad qabtay oo xalaashaada ahayd ayadoo qaawan aad ugu handadeen haddaad keentid maalintaasay kuu dhammaatay dee waa la xiraa iyo xabsigii askartii iyo stationkii aabbaheeda lala hadlay ciddeeda lala hadlay iyo wixiyo dhan aa kuu socon waayay soo ma wixiyo dhan aa kuu socon waayay maxaa marka lagu soo celin karaa maslaxo si ay meesha ugu kala kiciso waxaa la dhihi karaa muuqaalaa laga hayaa oo galma ah gabdhow galma hadii laga haysaas ana haddaan gaaygaay ahay inta meel aad ii geysid anii xayeysiisa halkan saakasiiya ee maxaal dhahay ma aadan dhihi lahayn ya baahiyahoo baahida kala jiran akoonkaadoo lacag ku jiraa iga xasdeysa maslaxo adigana taladan ku siinayan ku sheegayaan haddii muuqaalkaas lagugu handaday horta hadday beentaada tahay dee madaxaaga allah ka shuba hadday run tahay ay kugu handadeen maxaa cod ugu duubibaysa horta kow aabbihiis markaad la hadlaysay ba codaad ka duubtee marka lagu handaday muuqaal qaawarankaahayna lagu dhaxaa cod ugu duubibaysay aamusnaa ilaahayna sharmuuto igama dhigo ilaahayna dhillo igama dhigo alxamdulillaah wixii calaf calafkaygaan cunaa wixii aan tan kale maba duubin ma diyaarsanee kasoo qababa hadday kugu handadeen ama atoosh uu kugu handaday ceeb ma lihid waxaad leedahay waxaad soo dayn kartid soo day badda buurtana la dhaafta soo fasax dheh oo cukaa qaadaya ma jirto asaa ku ceebaa ninka xaaskiisa oo marwa oo xalaal ku qaba oo horadiisa oo dharkiisa oo aratir ku ah duubay asi unbaa hoogay
خضر مرتمال خضر خسار وحي كدعي أياه كدعي دونو نولوشي سنت كلمة نساسو ميقود دوا سوحاني سحر ويسو جرتي سحر الضوا حبا ميه خالة يا صاحب مفانتي شنطة وقتية كبادن شنطة وقتية صلاة الاسكبحية كبادن هاد مسلحو سحر وحلا يا خالة يسيد يا؟ إنك حاسكي سو مدح قاوان دو بيجر أعطي هذا دو بيجر سوشيال ميديا كينا إنا فيهيما عملونا قانا يا عطوش نولوشي سنت كلمانا قبر دمو قرسني ساما جرس ساسو مو سوشيال ميديا اوغا بحايا واتي قبر دكو ييليس مركات حاسكا غو قاونا سو دوبتين حاسكا غو وحيدن نحمر اهد دوبتين حاسكا غو مدح قاونا دوبتين حاسكا غاديك شاكيدن نحمر تمرك اهد دوبتين او سوشيال ميديا كينتت سي ايضا او عيويسيت اما دي اقار اوغا هشيت اد بريكو اعمنيس عقاي جوبتا ايشي فتمال مرتمال واكاسا قبر دمك قرصتب عد دمو ييراي مالا ميدول بو لكتا او تاغر ادين او كدوبا ويسر هذا مالك عطو شو ادين اي دون ترادا هوبتين ميلا ربي روب ميو دم مقاشي مصلحو حاد ام بي اركاس كاشي نيقا بسكح دي دا سيكال اي هيد ما انت مير كيقوا تام ما فانتين عد قصب ايقول احنا مالا هاني واد اوي نيسان مزلح مصلحه وجوجينن يا لو هنددن هكا عبسنن نن حاسكيس هدو دو ويسكو قاوي سماهانه اصو دبسارا يعنى هدو دو حتى او سوغلي اصو بكو عيبوك حاسكا دي اكتا اسكو قاوي النون انت كو مارينو ساسي كو دو الوريغنن ايضو قاوي النون رتي معسر الشيدة يو كلا ما ادا بابو لورت حاس قبيب هدا دو تن ادو بكو عيبوك كيس كين كيس رمانا يوم ايكو إلا يهدو وحا اي موقت كليا إن دور درمي ديا اي او عدهاي إن اي كسو عشتان ماشا او كالكيس دبكو دووشنا مقاعد دو دوا كالكاسنة فيسبوك ها هادو ام يوتوب ها هادو مسلاعا قفكي بقولكي بط سغاشن ايشان هاد لي سيهد او كالكيس ماشا لكن ادي هالكا طلو كسينا وحيتا دادكو كجعلين مسلوعي إلا يهد ادي قرب كسينا يعني. نيكي واكا لتكتين عدا كجرتا عدا انتي كوم سعطو نين دمبي لوق دمبي جعيل كي وحاس انتي سكدافتين مار بي يوتوب ددو تيك توك لايف واحد كسو قريس انتي سكدافتين يوتوب كاقا صوفا دي سو مالي هالي قرب خبتا دي ميال لير هلو كارسي وبلاي توفيق جيم اوفا الله بو جيم اوفا جيم كما يشوكو لما هذا مزلحة مزلحة وش قصل قصل اي دلاله موجينه اي عد اريك غدها لوخ كو جير سو بندق وريا وحان ليهي وحان ليه ور جربا عكارو ايماني نوسي صعبه كو صعبه مسلح كو صعبه هاد مسلحو سحرا وحلا خالص ديسي يا ابدا شله كو ايد مانت كو ما هان شله دا فيوس او راسن جرتين او عقليه او ايغا حدين او انيغا بسكحدي ذا السكلة ايه هيد ما انت مير كي قواتام قواتام ما فانتين عد قصب يقول احنا ما نهان واد اوي نيسان مزلحة مزلحة وش اسكري لعك انت لصوصي قبلها يا واحد دوبن موقالي يا صندوبن عدكو ليه كرتام مجرد فرياته يا لو هنددين صومالي ولا ناكو جعل صومالي ولا ناكو قرب ساقا قبر للدلمياتاي قبر لوك شاقيستاتاي قبر سيحو الله ماتاي لكن اذي هزبهد يلمس لوق لوقي نينا ازجعلنا موقال ايقدو ايه صوفا دي سي تكتو اسلاك لك عسلينا اسكي اللو عدا كجرتا حاران واي ناك حاران واح سمين يسان صومالي اد قرب استاقي سامي جرتو سيدع بلود ايضا بلا ماني سادان نين ربتت سيدع ذا بلود كدب كارت دقورسو انت كورس سكيلو ادكو هنددي كرتانو ميجرتو ادكو بوتين كرتانو ميجرتو ابي يلا نبي ابي مش قيستو ابي مانو المحكمة دو تاغية مانو معقال لغو وعايا مانو اسكارا وعيس مانو المروغ اني ابي قروح لنالالكا ايالي ابي انكمرغونا ابي اسان رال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 
toosh la dhaho ninkaaga iyo aabbaha mid dooranta lagu yiraa ninkaaga dooratay kan waalan hataa ma samaynayo ninka sidaa doonto jeclow.
naag sida doonto jeclow kii ku dhalay iyo tii ku dhashay ma leh ah sorry hooyaday aabaha marna booskooda kuma buuxin karaan jacaylka waalidka waa gooni wax weligiis dhammaanaya maa jacaylka ninkaa jeceshahay iyo xaaskaagana waa gooni layskuma haysa ninkaaga jeclo xaaskaaga jeclo laakiin maanta dadaad aabbiyan aniga u dhibtoona aabbiya la dhibay aabbiya la murujiyay aabbiya waxaanka jeclahay male dhibkan rafaadkan waxaan iyo ama quruxdan dhadhalaalkan iga muuqata aabbiya usoo rafaaday aabbiya usoo tiiri tacbeel aabbiya soo koriyay aabbiyaasaan shalay waxa ku hortaagan soomaali aan anaga markaas waxa dhacay waxa u maaragno 10 sano kadib muddo kale tagtay waa la soo jafa shalay markaa dahaysay catoosh iyo aabbihii aabbiyan jeclahay catooshaan jeclahay abbaa markaas qiimaha maanta kuu leeyay ma lahayn miya ma lahayn dhalinyaranima ku qaatay waalidkaa wiliya wax ku doorsan ko tan labaad jacaylka waalidka dadkan waxba isaga qaldaniyo wiilana intuu meel soo fadhiisa waxaa la warsan adiga xaaskaa hooyada ayaa jeceshay gabara meel la soo fadhiisana aabba iyo ninkaaga ayaa jeceshay le war jacaylka waalidka iyo jacaylka xaaskaaga ama ninkaaga meel misla karaan waalidkiisa waalid waaye xagadhigii waalidnimo weligiis dhammaan maayo wax ka horreeya male kii xaaskaagana waa gooniyo madax saaro ku faan ninkaagana ku faan laakiin intaa maa shalay lasoo fadhiistay aabbi iyo catoosh catoosh baan jeclahay maanta se u dhigi kartaa marka aabbiyaa la durmiyay ishe muuqaal galmada kaa duwan ha ka cabsan ayaga ceebo waa weli xabsi inay galaan dhagaxa lagu dilaa dhagaxa car waa kaasa catoosho hadday habar ku dhashay hooyo hadday ku dhashay car iska dhaaf muuqaal galme sawir madaxeeda qaawiya keena maslaxo wejiga ilaa meesha joogta lagugu imaanaa calul buurneeda ilkaa dadku caynaa jirta maya waxaas waa abuur sale laguma caayo qofka marka maslaxo aamu sore u socda.